wasideedda fiidnimo waxaa lagu guda jiraa amin ay caruurtani daalkii badnaa ay kaga nasanayaan ereyo dabacsan iyo anaashiid ay si wada jira ugu luqeynayaan. Waa da'yar dhammaantood ay kulmisay ujeeddo qura helidda micnaha dhabta ah ee nolosha, waana xarunta maamul ugaaso oo docda koonfur ka dhacda caasimada Muqdisho halka ay ka heleen ujeeddada nolosha, balse dhammaantood isku sheekama ahan qaar ayay tani uga dhigan tahay nolol lama filaan ah oo ay ku adag tahay inay la qabsadaan. Hayeeshee maanta waxay gelayaan damaashaad kooban oo aan keliya u ahayn hawo beddelasho, balse ay ku dareemayaan nooca qofnimada ay jeclaan lahaayeen inay ku soo baxaan. Inta badan waa carruur waxaa weheliya tiro qaan gaara ah oo hore u ahaa darbijiif, balse hadda helay fursad xanaaneyn ah. Amintanna waxay ka mid tahay waqtiyo la damaashaad keeno xeebta jasiiro ee duleedka Muqdisho. Iyada oo ay dhinacyada ka taagan yihiin, Tiraad Maxamed waxay fahamsan tahay waxa daqiiqadahan koobani uga dhigan yihiin caruurtan. Alxamdulilaah, maxay ballanqaadyadeedii ay ka mid tahay in maxay ahaytood hadday fiicnaadaan oo maxay ahaytood ay sifiic akhlaaqdooda iyo ay ahaato insha allah aan maxaytood aan ciyaarsiin doono. Xataa qaadashada waqti damaashaada kama horjoogsan karto caruurtani inay gucdaan xusuusta noloshii hore oo ay ku jireen. Liibaan jaamac oo 12 jir ah ayaana ka mid ah oo leh riyo ah inuu mar uun madaxweyne noqdo. Laakiin keliya ma ahan caruurta kuwa halkan ay u tahay hooy iyo xanaano, waxaa jira kuwa kale oo qaangaro ah sida Axmed Cusmaan oo 30 jir ah. Farqiga u dhexeeya waxa tahay koolaan cabi jiray horay, xashiish waan cabi jiray, balwada aadan waan cabi jiray, habeen imaan afkaas afkan ku hayay koolada, habeen imaan kooladaas cabi jiray, laakiin hadda waa seexdaa, waa soo toosaa, sigaarka xataa waa joojiyay, balwada oo dhanba waa joojiyay, nadiifaa noqday, shanta salaad waa dugtaa, waxna waa bartaa, quraanaan bartaa, iskuul waa bartaa, intaba waa bartaa, alxamdulillah. Dareenka damqashada leh ee maamul ugaaso kaliya kuma koobna xanaaneyntooda maanta, balse waxay haminaysaa hirgelinta mustaqbalkooda berito. Wallaahi ilaa iyo waxaan la jeclay inta aan ka aroosiyo insha allah, oo qof walba uu leeyahay shaqo, waxaan rabaa insha allah inaan baro maxaytoos qofka wax uu ku shaqaysan karo. Maamul ugaaso halgankeeda curdunka ah laga yaabay inay keli ku noqoto, balse tallaabadeedu waxay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa mustaqbalka caruurtan oo hadda awoodi kara inay yeeshaan idid diilo iyo ifaalo la mid ah asaagooda.